madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis laftagaran oo maalintiisii labaad booqasho ku jooga caasimada deegaanka ee magaalada jigjiga ayaa la kulmay odayaal dhaqameedka deegaanka soomaalida oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka iskaashi iyo midka amniga labada shacab. Waxaan ku leenahay soo dhowow gurigaagii baad joogtaa, aadna waan u jeclen. Maamul goboleedka koonfur galbeed ma iman jigjiga hadda ka hor, adigaa nasiib u yeeshay inaad timaado. Aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa. Awlaha la hayo hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay nabadgelyo, hadday horumar tahay in la iskaashado koonfur galbeed, aad iyo aad baan u rajeyneynay, in badanna aan sugeynay. Waxaan leenahay dee maanta haddaa isu timaadeen in la wada qabto weeye. Waxa ugu horreeyaan isdhexgalka bulshada, ta kale iskaashiga nabadgelyadu waa muhiim. Mudane madaxweyneyaal, odayaashu markaan shiray waxaan nidhi nimankan argagixisada ee khawaarijta ah, haddii aan deegaankeenna un ilaashanno, dee waxay noqonaysaa mar walba inaanu cadaawad un ku jiro. Wixii aan horumar qaban lahayn in nabadgelyo unaan ka shaqeynay noqonaysaa. Bal dadka walaalaheena dhiban ee 30 sano ay ragaadiyeen, inaguna wixii aan la qaban karna in la waxeeyo. Marka waan soo dhaweynaa joint operationkaas, in ciidamada laysku dhafo, in sirdoonka laysku dhafo, in odayaasha laysku dhafo, in meeshii la xoreeyaba dadku ay xornimo dareemaan qalbiga ah. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne Mustafana waxa weeye runtii dadaalka faraha badan ee xuduudaha uu ka geystay hadda inta hadda deegaanka lasoo wajahay hujuhay, runtii aad baan uga mahadcelinayaa isagana. Haddii la isii kaashadana kasii fiican, oo maxaa yeelay waxa gudaha ka imaanayo haddii ma garanaysaa halkaa lagaga sii diyaargaroobo, runtii waa arrin aad soo dhaweyneyno. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay, madaxweyne soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, mid dhaqan garanaysaa kusoo dhawow, mid walaaltinimo kusoo dhawow. Dadkina waa isku dad, dad walaalo oo Soomaaliyeed oo dee wixii abaal yaan nahay. Inaa cadowga iska kaashannana waa muhiim. Soo dhawow madaxweyne, madaxweynaha deegaanku wuu mahadsan yahay fursaddan qaaliga isaguna inoo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan waa qadiyad weyn oo ballaadhan oo argagixiso caalami ah meesha ka dagaal. Marka adinkana dhib bay idinku haysay, annagana waa tan haddana soo gashay. Qofka inuu amniyaadkiisa meeshii uu la kaashanayo la kaashado xaq buu leeyahay. Annaguna idinku unbaan darisnahay, oo halka ay kasoo galeen ayay ahayd dad Soomaali oo walaalee weeye, kuwa xagga ku dhimanaya, kuwa xagga ku dhimanaya. Madaxweyne waa kusoo dhaweyneynaa, sida loo yidhina iskaashigeena wuu sii ballaadhnaan doonaayo. Dee inaan horumarkii kaleeta iyo wixii kaleetana iska kaashanaan xaq baan u leenahay, maadaama darisnahay. Kolkaa inaad iskaashano oo dhinaciinii kaalintiina qaadataan waan soo dhaweyneynaa, aad baan u waxayneynaa, usoo dhaweyneynaa. Adiga iyo waftigaadana waa maaragtay gacma furan kusoo dhawo, aqalkiinnibaad joogtaan. Madaxweyne lafta gareen, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa annagoo duqeydii masalayna iyo dhaqankii deegaankan iyo aqoonyahankiiba way fadhiyaan meeshan. Aqoonyahan badan baa fadhiya, mas-uuliyiinta baa fadhida, madaxweynaha naga baa ku ag fadhiya. Waxa weeye aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta iyo Cabdicasiis lafta gareen, madaxweynaha koonfur galbeed oo walaalkana aad baan usoo dhaweyneynaa. Saaxiibaday baan la qabaa. Marka saddexaad, ani waxaan hadalka u qaatay uun inaan xagga nabadgelyada xoojiyo. Runtii nimankan khatar caalamka oo dhan ku ah weeye. Marka arrintan maanta runtii aad baan u dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay weji cusub baa bilaami, Al-Shabaabna waan kaga guuleysanaynaa. Dadka hala wacyi geliyo, hala dhex qaado, anagu inayna cadow isku ahayna walaale isu nahay, oon iskaalmaysana hala isu sheego. Baashana ha lagu dhiirado, baashana ha lagu dhiirado, guri ayaan lagu sugin. Nimankan ha lagu dhiirado, waqtiyaan la siinin ay wax ku qarxiyaan oo isku abaabulaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis lafta gareen ayaa geestiisa ka mahadnaqay soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey iyo ujeedada imaatinkiisa. Runtii xukuumadda iyo shacabka iyo odayaashaba waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhaweyntii qiimaha badneyd oo nala soo dhaweeyey, oo ay ku jirtay kalgacaylka iyo walaalnimada iyo kalsoonida ay ku dhisnay. Yaan kaga mahad celinayaa. Aad iyo aad u mahadsantiin madaxweynaha uu sarreeyo ilaa iyo dowladda iyo shacabka.
soo dhaweyntaas qiimaha badnayd oo walaaltinimada ku dhahnayd. Runtii socodka annaga wuxuu ahaa ogolaasho aan ka helnay madaxweynaha dowlad deegaanka inaan iskaashi ka sameyno xiriirka walaaltinimo ee labada dowlad goboleed oo ku dheehan mushkiladda hadda soo siyaaday iyo xiriir joogto ah oo isdhexgalka bulshada nolosha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga. Labada shacab oo walaalaha ah oo labada deegaan ka kala tirsan isdhexgalkooda yuu ahaa socodka annaga. Si gooni ah waxaa muhiimadda koowaad aan saarayna oon hadda u nimid arrinta iskaashiga amniga oo si guud noo wada saameysay. Intaasi dabadeed waxay mas-uuliyiintu gaadheen jaamacadda Jigjiga oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta sare ee jaamacaddu. Kulan lagu soo bandhigayo waxqabadka jaamacadda ayuuna madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr. Bashiir Cabdullaahi ku sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu deeqeen 30 arday oo scholarship ahaan wax uga baran doona jaamacadda. Sanadkii hore waxaa jirtay annagoo xukuumaddu aan iskaashanayno arday scholarship oo loogu talagalay isteedada Soomaaliya. Waxaan filayaa Koonfur Galbeed way ku jireen 30 arday baan u ballan qaadnay bayd still wax yimid ma jiro. Iminkana diyaar baan lanahay madaxweyne inay waqtigii aad idinku diyaar noqotaan inaan waxbarashadaasi aan siino state-ka. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo aada u bogaadiyay waxqabadka jaamacadda iyo dadaalkeeda ayaa dhinaca kalena ka mahadceliyay ardayda ay jaamacaddu ugu deeqday scholarship-ka. Runtii wax qurux badan oo lagu faanana tusteen waa haynay dhegta waa qabnay jaamacadda Jigjigo. Waa jaamacadii dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan ay ku faanaan. Dadkii jaamacadda Jigjiga kasoo qalin jibiyey yaa nala jooga annaga. Faa'iidadooda aragnay dhakhaatiir ah oo sistamka annaga ku jiro. Waxaan jeclahay marka jaamacad dadka Soomaaliyeed iyo dhan ay ku xisaabtamayaan ay tahay inaan annagana kaalinta dadka Soomaaliyeed iyo scholarship-ka la siinayo aadna siiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waan xiriir joogto ahna waa yeelan doonaa oo jaamacadaha Koonfur Galbeed ka shaqeeyo iyo jaamacadaha ugu waaweyn na waa idiin soo diri doonaa, waa arki doontaan. Haddana scholarship-kana la siiyey toos waxaan ugu gudbinaynaa wasaaradda waxbarashada, wayna ka faa'iidaysan doonaan dadka reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalintiisii labaad booqasho ku jooga caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa la kulmay odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi iyo midka amniga labada shacab. Waxaan ku leenahay soo dhowow gurigaagii baad joogtaa, aadna waan u jeclayn. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ma iman Jigjiga hadda ka hor, adigaa nasiib u yeeshay inaad timaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Awlaha lahayo hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay nabadgelyo, hadday horumar tahay in la iskaashado Koonfur Galbeed, aad iyo aad baan u rajaynaynay in badanna aan sugaynay. Waxaan leenahay dee maanta haddaa isu timaadeen in la wada qabto weeye. Waxa ugu horreeya isdhexgalka bulshada, ta kale iskaashiga nabadgelyadu waa muhiim. Mudane madaxweyneyaal, odayaashu markaan shiray waxaan nidhi nimankan argagixisada ee khawaarijta ah haddii aan deegaankeenna un ilaashanno dee waxay noqonaysaa mar walba inaanu cadaawad un ku jiro. Wixii aan horumar qaban lahayn in nabadgelyo unaan ka shaqeynay noqonaysa. Bal dadka walaalihiin ee dhiban ee 30 sano ay ragaadiyeen inaguna wixii aan la qaban karna in la waxeeyo. Marka waan soo dhaweynaa joint operationkaas, in ciidamada la isku dhafo, in sirdoonka la isku dhafo, in odayaasha la isku dhafo, in meeshii la xoreeyaba dadku ay xornimo dareemaan qalbiga ah. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne Mustafana waxaa weeye runtii dadaalka faraha badan ee xuduudaha uu ka geystay hadda inta hadda deegaanka lasoo wujuhay. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa isagana. Haddii la issii kaashadana kasii fiican oo maxaa yeelay waxa gudaha ka imaanayo haddii magaranaysa ayaa halkaa lagaga sii diyaargaroobo. Runtii waa arrin aada soo dhaweynayno. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay, madaxweyne soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, mid dhaqan garanaysa kusoo dhawow, mid walaaltinimo kusoo dhawow. Dadkina waa isku dad walaalo oo Soomaaliyeed oo
dee wixii abaal yaan nahay inaa cadowga iska kaashannana waa muhiim. Soo dhowo madaxweyne, madaxweynaha deegaanku inuu mahadsan yahay fursaddan qaaliga isaguna inoo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arrintan waa qadiyad weyn oo ballaadhan oo argagixiso caalami ah meesha ka dagaal. Marka adinkana dhib baydinku haysay, annagana waa tan haddana soo gashay. Qofku inuu amniyaadkiisa meeshii uu la kaashanayo la kaashado xaq buu u leeyahay. Annaguna adinka unbaan darisnahay oo halka day ka soo galeen ayay ahayd dad Soomaali oo walaale weeye, kuwa xagga ku dhimanaya, kuwa xagga ku dhimanaya. Madaxweyne waa kusoo dhoweyneynaa, sida loo yidhina iskaashigeena uu sii ballaadhnaan doonaayo, dee inaan horumarkii kaleeta iyo wixii kaleetana iska kaashanaan xaq baanu leenahay maadaama darisnahay. Kolkaa inaad iskaashano oo dhinaciinii kaalintiina qaadataan waan soo dhoweyneynaa, aada baan uwaxayneynaa usoo dhoweyneynaa. Adiga iyo waftigaadana waa maaragtay gacmo furan kusoo dhawo, aqalkiinnibaad joogtaan. Madaxweyne, lafta gareen, aada iyo aada baan kuusoo dhoweyneynaa annagoo duqeydii masalayna iyo dhaqankii deegaankan iyo aqoonyahankiiba way fadhiyaan meeshan. Aqoonyahan badan baa fadhiya, mas-uuliyiinta baa fadhida, madaxweynahanag baa ku ag fadhiya. Waxaa weeye aada iyo aada baan kuusoo dhoweyneynaa. Waxaan soo dhoweyneynaa mas-uuliyiinta iyo Cabdicaziis lafta gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo walaalkana aad baan usoo dhoweyneynaa, saaxiibaday baan la qabaa. Marka saddexaad, ani waxaan hadalka u qaatay uun inaan xagga nabadgelyada xoojiyo. Runtii nimankan khatar caalamka oo dhan ku aweeye. Marka arrintan maanta runtii aada baan u dhiirigelineynaa, waan soo dhoweyneynaa, waxaan isleahay weji cusub baa bilaami, Al-Shabaabna waan kaga guuleysanaynaa. Dadka ha la wacyi geliyo, ha la dhex qaado. Anagu inayna cadow isku ahayna walaalaysunahay, oon iskaalmaysana hala isu sheego. Baashana ha lagu dhiirado, baashana ha lagu dhiirado, guri ayaan lagu sugin. Nimankan ha lagu dhiirado, waqtiyaan la siinin ay wax ku qarxiyaan oo isku abaabulaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicaxiis lafta gareen ayaa geestiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey iyo ujeeddada imaatinkiisa. Runtii xukuumadda iyo shacabka iyo odayaashaba waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha badneyd oo nala soo dhoweeyey, oo ay ku jirtay kalgacaylka iyo walaalnimada iyo kalsoonida ay ku dhisnayd. Yaan kaga mahad celinayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin madaxweynaha u sarreeyo ilaa iyo dowladda iyo shacabka soo dhoweyntaas qiimaha badneyd oo walaaltinimada ku dhahneyd. Runtii socodka annaga wuxuu ahaa ogolaasho aan ka helnay madaxweynaha dowlad deegaanka inaan iskaashi ka sameyno xiriirka walaaltinimo ee labada dowlad goboleed oo ku dheehan mushkiladda hadda soo siyaaday, iyo xiriir joogto ah oo isdhexgalka bulshada, nolosha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga. Labada shacab oo walaalaha ah oo labada deegaan ka kala tirsan isdhexgalkooda iyo ahaa socodka annaga si gooni ah. Waxaa muhiimadda koowaad aan saarayna oon hadda u nimid arrinta iskaashiga amniga oo si guud noo wada saameysay. Intaasi dabadeed waxay mas-uuliyiintu gaadheen jaamacadda Jigjiga oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta sare ee jaamacaddu. Kulan lagu soo bandhigayo waxqabadka jaamacadda ayuuna madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr. Bashiir Cabdullaahi ku sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu deeqeen 30 arday oo scholarship ahaan wax uga baran doona jaamacadda. Sanadkii hore waxaa jirtay annaka oo xukuumaddu aan iskaashanayno arday scholarship oo loogu talagalay isteedada Soomaaliya. Waxaan filayaa Koonfur Galbeed way ku jireen 30 arday baan u ballanqaadnay bayd still wax yimid ma jiro. Iminkana diyaar baan lanahay madaxweyne inay waqtigii aad idinku diyaar noqotaan inaan waxbarashadaasi aan siino state-ka. Madaxweyne Cabdicaxiis lafta gareen oo aada u bogaadiyay waxqabadka jaamacadda iyo dadaalkeeda ayaa dhinaca kalena ka mahadceliyey ardayda ay jaamacaddu ugu deeqday scholarship-ka. Runtii wax qurux badan oo lagu faanana tusteen waa haynay dhegta waa qabnay jaamacadda Jigjigo. Waa jaamacadii dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan ay ku faanaan. Dadkii jaamacadda Jigjiga kasoo qalin jibiyey yaa nala jooga annaga. Faa'iidadooda aragnay takhaatiir ah
oo sistamka anaga ku jiro. Waxaan jeclahay marka jaamacad dadka Soomaaliyeed iyo dhan ay ku xisaabtamayaan ay tahay inaan annagana kaalinta dadka Soomaaliyeed iyo scholarshipka la siinayo aadna siiseen waa ku mahadsantihiin. Waan xiriir joogto ahna waa yeelan doonaa oo jaamacadaha Koonfur Galbeed ka shaqeeyo iyo jaamacadaha ugu waaweyn na waa idiin soo diri doonaa, waa arki doontaan. Haddana scholarshipkana la siiyey toos waxaan ugu gudbinaynaa wasaaraddu waxbarashada, wayna ka faa'iidaysan doonaan dadka reer Koonfur Galbeed.